مناسبة ايكو قرن جبين ايين صدح بغلو عرضي او لما يستيع علون تكل دوان اي عافمات كلية دا شافي كوليج ميديكال اي مقالة دا هرقيسة حقا سو قيب غريا قاسي مها قول وزارة داري مها ديبا دا عبد الرحمن عبدالق محمد عبد الكريم احمد نور او كمدا قويان كريا سو مال الهرين او ها وزير كحيقين كقرشين تا سلطان آذن حسن عبد الله مامل كقود كلية دا شافي كوليج معلمين تا مارت شرف والدين يقيبها كل دوان برشرة ugu horeen waxa munaasabadaasi ka helay gudoomiyaha kulliyadda Shafi College Medical Maxamed Xirsi Cali wuxuu ku waramay taariikhda kulliyadda iyo ahamiyadda ay maanta u leedahay inay ka qalin jabiso 300 arday ugu horeen halka waxaan ka salaamayaa ardayda qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa Shafi Medical College ee leh kala duwan kulliyadda Shafi Medical College waxay halka tahliil ballaaran uga diraysaa ardayda ee ka qalin jabinaysa barnaamijyada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee kulliyadda bilaabso waxaan salaanka nagu gudbinayaa waalidiinta tacab badan soo galay ee u soo tagay ardayda inay dhamaystaan waxbarashadooda kunalka waxaan halkan ku soo gudbinayaa dufcadii toddobaad ee ka qalin jabisay qaybaha kala duwan ee kulliyadda Shafi Medical College ee bixisa caafimaadka kulliyadda Shafi Medical College waxay isugu jirtay laba qaybood qayb ama program loo yaqaan certificate program iyo qayb loo yaqaan diploma program labada qaybood afar department ee kulliyadda ku bixisa department-ka nursing-ka oo ah kalkaalisnimadii department-ka laboratory-ka oo ah sheybaarkii department-ka pharmacy-ga oo ah barashada dawooyinkii iyo department-ka midfield-ka oo ah umulisada Shafi Medical College waxaa la aasaasay 2008 iyadoo ay aasaasay dhalinyaro firfircoon oo reer Soomaalilana oo ku soo bartay wadanka gudihiisa iyo wadanka dibaddiisa gudoomiye ku xigeenka Cabdi Casiis Haaruun Maxamed oo isaguna munaasabadda hadal tusaale iyo dhiirigelin u jeediyay 300 arday ee dhamaystay culuunta kala duwan ee caafimaadka ayaa kula dardaarmay inay tani barbaro u tahay dhinaca aqoonta caafimaadka waxbarashadu weli ma dhamaanin aan qodobada kale ee uu noo sheegay doktor Maxamedna in hospitalka Geysa International Hospital iyo Bulshada Shaqada ka hor ay xiriir leeyihiin waliba gaar ahaan adeeg iyo caawin aan ka helin hospitaalada kale ayaa hospitaalka Geysa International Hospital ugu deeraa Bulshada Shaqada ka hor iyagoo ardaydii ugu horreysay ee baradka ugu qaadataa saddex ka mid a markii ay dhamaysteen practicalkii ama internshipkii marka waxbarasho imaatay shaqo dhammaystirasii abaalka ay u galeen kulliyadda Shafi Medical College waa mid aan bilow adiga akhtarahaan waxaan ku saaran doonka iyo doonka kale sagaal qodob iyo waajibaad fara badan baan ku saaran qodobada kale ku timaama waxaa ka mid ah in maadaama aad u shaqaynayso qofkuna adla ku la kaalaydo ibtisaama inaad u dhoolaadayso inaad u fududayso qofka kuka waxyaabaha ku barbaanayo maadaama qof jilaysan yahay inaad caawiso in ka badan qofka kale kaaga baahan yahay qodobada kale oo ka dhawaajiyay doktorku waxaa ka mid ah maadaama door iyo mas-uuliyad aad xambaaraysaan maanta door ka ballaaran mas-uuliyadaha ashkhaasta bulshadu ay qaadayaan in lama kaalayo samir in lama kaalayo dib kasta iyo caqabad kasta oo soo doonaanta inaad wax barato ilaa iyo lixudka inaan waxbaranno oo aynaan marnaba joojinin marka waxbarashadu qiimaheedu mid la soo koobi karo maaha inaynu ku dadaalo dhammaanteen ayaa muhiim ah waxaan kaloo idiin tilmaami lahaa waxbarashadu ama cilmigu markuu yeesho akhlaaqiyaad ku laran ayuu cilmi noqdaa sidii doktorkii halkan taagnaa uu sheegay doktor Cumar Cabdikariin Axmed Muugay oo ka mid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland ayaa isaguna dardaaran waayay aragnimo oo dhinaca caafimaadka iyo talooyin wax ku ool ah u soo jeediyay isla markaana ku amaanay kulliyadda Shafi College dadaalka ay u muujisay bulshada u baahan dhinaca caafimaadka ka Soomaaliland hadii la doonayo inuu noqdo dal horumarsan waa inuu runtii yeeshaa mihnadayaal caafimaad oo aqoontoodu sareyso oo bixin kara adeega looga baahan yahay inay siiyaan bukaanka ama qofka markaas u baahan gargaar caafimaad sidoo kale waxaan ogahay in mihnada caafimaadku ay tahay shaqooyinka aadka u koraya ee adduunyada oo dhan maanta
هذا التو تمدوا هرو مري محنة دو هرو مركا بدن أدوك هو محنة ضدك برتاع قوم تعفمت كوي وحلاقي يا بس ما لأن لنا قيمة عس ولا قنصن لكن أدوك هو يا قنصدين كا كذا بعض وعسوا قادنا يا عون وقفك مركا وبكو أو حنصنا يو وهلك قرعته وهيستوى حوية دكتورك يينا تنيرسكا أما إلى كفر مسيرة هيا إنسطال كامكلين قال دقيق شوغا أمرك شقينا يا ساس أمرك أوتيه مع الكوبات أما قفك قرعته وهلك هو قفك عسين تو كسو كمان يو أما يجيسي نقول يسوع حنوك لايك دول قال سدوك لينا وحا مناسبة داسك هاللي حبنا كسعودي إنسطال رأي وذا شقين تليهين شافي ميديكال كوليج ويانا مناسبة داسي كهالي سيدو كلي حبنا كسعودي قار كان مذا شامع راه بولكا ايا ايقونا كهالي اردي دان سيد احدا بغولي اردي ايا دمي ستسي براشادا كلينيك نيرسين براشادا دووينكا براشادا املسوينكا ايا براشادا شايباركا وحينا شهادة ودو كلاهاي ديبلوم ee certificate gabagabadi waxa shahaadooyin lagu wuxuu shahaadooyin gudoonsiyaga asimaha guda wasaaradda arimaha dibadda ardayda ka qalin jabisay kulliyada